ma garanayo sidaan kelmada ugu soo koobayo inaan idinku dhawa maadsantiin waa laga yaabaa kuwa wajiyada badani inay yidhaahdaan caruurta nususaacahooda maa loo daayo laakiin waxaanay ogeyn nususaacaha iska ururiseen ma cid baa idinku dirqilay inaa iska ururisaan ma cid baa idiin timi oo idinku tiri lacag soo ururiya waa garashadiinna waa daljacaylkiinna waa inaad magaaladan idinku leediin weye waa inaad taladeeda qayb ka noqotaan weye waa inaad jeebkiina gacanta gelisaan weye waa inaad maalin u gaajootaan weye waa inaad istiraadeen nususaacihiinu meel buu gufaynayaa weye markaa ninka yidhaahda hadhow marka social mediaka ku soo qora ma caruurta nususaacahooda loo daayo inala caqli maaha oo inala garaad maaha oo inala jacayl maaha oo waxaynu doonayna dooni maayo qofka rabitaankiisa iyo doonistiisa cid hor istaagi kartaa ma jirto magaalada Hargeysa ee ilaahay idinku abuuray ku dhalateen ku korteen ku dhex ciyaartaan inay qurux badato mas'uuliyadeeda anaga waa noo doorateen idinkana mas'uuliyad baa idinka saaran dhagaxayna nala qaadaa ku saaran qashinkeena nala gurtaa ku saaran inaad nala dhistaa ku saaran xoog inaad bixisaa ku saaran hadii garashadaada iyo garaadkaaga ku gaarsiiyo waliba inaad jeebkaaga gacanta geliso tiraahdo maalinaan bilaan nus saaca ahaada waxba yeeli mayso laakiin Hargeysa wuxuu bay taraysaa inaad taa tiraahdo waa taasa taariikh taasa wax lagu faanaa taasa wax loo sacabatuma taasaanan garaneyn kelmadaha ay mudan tahay inaan idinku dhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin mid kale ayay waxaad soo ururisay la yaraanaysaa anigu samaayirkaagi anigoo ah ilama yara way weyn tahay waa wax weyn waa deeqan cidina heli karin 10 milyan maanta soo ururisana 10 milyan oo dollar oo dibadda ka yimid u dhigmaan waxay ugu dhigmaan oo ku sheegay waxay ugu dhigmaan adaa leh 10 milyan adaa leh magaaladan adaa leh waad faani karaysaa maalmaha kamid waxaad oranaysaa wallahi 10 milyan baa dhirta lagu beeray wallahi 10 milyan baa iskuulka lagu rinjiyay wallahi 10 milyan baa MCH ka dawlad loogu iibiyay taasa faana adduunkana waxaad u sheeganaysaa waxaad leedahay waxaad u qabsatay ayaad u sheeganaysaa adduunku inuu wax loo sheegto maaha inagu waa inaynu waxayna sheegno way marka la isu geeyo akoonkii ku jirta lagu shubay marka la isu geeyo lacag ilaa 17 milyan ay isku noqonaysaa lacag yar maaha wax weyn bay qabanaysaa hadii ayna wax kale ku qaban MCH ka hooyada iyo dhalaanka lagu daryeelo ay dawo dhowr bilood u geynaysaa ma insahayn ma wax yar baa su'aal kalena waxay tahay cashuurtiini hooyadiin iyo aabayaashin ay bixiyeen iyada halkee la geeyay maxay idin kale ku baahday mid baa saaran doona cashuurtaana waa la ilaaliyay waa ta lagaga maarmay 7 milyan ee hore caruurta soo ururiyeen ee lala sugayay maanta oo kale in kale isbiirsadaan la helo maanta labada lacagayo oo la sugayay inay wax qabanayaan anna waan arkay idin oo arkaysan hadii saani cashuurtii iyo wixii hooyadii aabba laga qaaday magaalada cashuurtii laga ururiyay hadii aynaan haysan lahayn soomaynaan baahnay 2 milyan bari hore akoon kamayna saarneen akoon gaara oo magac gaara leh ayay ku jirtaa halkaas ay ku xifdisan tahay tan way ka daba tagaysaa halkaas lagu ridayaa marka aanu go'aankeeda kama dabaysta gaadnana dugsiga salaamo iyo ilays waxa loo sheegayaa dhalinyaradii joogtay ee soo ururisay qaarkoodna ay u joogayaan wixii lagu qabanay maalinta uu bakhaatay ka ahaanayaan iyaga joogaya marag bay ka ahaanayaan kelmad bay ka oranayaan waa mashruuci marka ay isugu tageen bay noqonaysaa haday mid kale cid kale war qofka wadada maraya haduu 5,000 ii dhiibo oo ilaada 5,000 ee shilin waxaan ku darsaday dawladda hoose Hargeysa waxa la oranayaa 5,000 looma baahna sida la oranayaa la oran maayo waan ka qaadana 5,000 waan ka qaadana ilaahay idinkii wuxuu bay goynaysaa shakala la ku daraya laakiin waxaan doonayaa inaan idin sheego maanta inay isla weynaataan oo ay ogaataan magaaladiinii inaad wax ku darsateen oo aad garateen wax rag idinka waaweynaanay garanahayn inta ayna naftiina u sheegtaan maan doonaya waxa kale oo idin sheegaya maanta nus saacaad iska dayso koobka biyaha ee cabta Allah ku barakeynaya gaajoona ma insha Allah ta'ala waayo wax wanaagsan ayaad samaysay garashana waad la timi
taasina waa taa dadaalada noocan oo kale inay socdaan baan doonaynaa waar walaalayaalow anigoo magacii dawladda hoose ku hadlay arinta waa ka mahadnaqaynaa si weyn uga mahadnaqaynaa annagoo faraxsan oo gudoominaa deeq weyn iyadoo aan uga gudoominaa wax weyn oo macnalaan waa ku qabanaynaa ninka la yartay waa yeelkadii annaga si weyn la weyn tahay waa wax weyn waa deeq weyn waa garasho weyn weey inta waxa raaca dalkeena yar inaga iskale inaga dhisanayna markaan halganka bilaabay 17 jir baan ahaa halkan timacada ku yaal ayuu ahaa bartii aan ku saas dhignay afyo ku asaasnay waxa laga yaabaa qaar idinkeeda ka mid inay 17 jir yihiin halgankan maalinta bilaabay 17 jir ayaan ayniga oo masimaka aan waxba daad ma qarqariye doo kontonki waxba kama dhina marka ayaan qowda ku haya welina ma dhawaa dalkaaga maalin madax u qabatayna ismadihi waayo waxaan doonayaan rabaa ka weyn waxaan hayo ninku markuu sidaa u fikirayna ma daalo oo ma nasto